الرحمن الرحيم أنا وعي وحلي إلى عبد الله أحمد إبراهيم وحنكم مضع لي رهي عبد الله قتش وحيو إلى أورفقا وأنا لف وحكو بيريكم صلاة بغل صلاة شن إلى روضي تاريخ المركة يا هاي تكون صغار بغل صلاة شن إلى صدح لي برنامج شي شي قل من قسطي يا دماري مركة برنامج شي وحي شكو بدلي برنامج دقار يشي بدلي طول كانوا كل مركة كبار يحوي مد المسوري سوى دراك سيدي الصورة أي يحوي مربع ماشى كاين من تاي وحنا من تاي وقويها مركا هربيس على يقف تيك بعدنا بحد يوصل لجي إثيوبيا تيال فرب لنبع مري شان صنع يبرب الحنا كبار يحوي يعني مبا دي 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 وحي أما كورا أمي سنة بسيدي وأمي سنة عنو تيال كتر يمر كان صوب حيو كبار يحوي هسكدي إن الماشي حضر قصي ميسو halkana ka baxay jabuuti aan tagay eritrean galay ماشي ما حكم نقضي سلاش اللي سيدي دي على طورتي لا بقول لي لا بقول لي غير بنيت واحد ان برشون كي وكذا وانا كريم الله انه في داوه يقول لي سوي ماد طورتي لا بروجرام ايوه وحول هاباك الحر الصاد وحيوا بهم حلقوا بغنية ماشي ولا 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 بركو شركي دي عواي خلو مركو واحد قاصري انا واحد فرح بغان وحيوا بهم نقضي تكان شخصية دي هي بنقويها تكان شخصية دي هي بنقويها مدى قال واحد فكر كان حتى هنا من عبر كريم أي ما غادي حتى عبرتنا إلا وين تلو ما غادي يامس هو حيال الناس أنا قبل محمود ميرا برا ما كان وح ما أنت أنا برا إلا ما أنت مين أنت عين غرمة كريم بيوح ما غادي وح غرمة كريم ما مدى قال واحد لو حسابنا شعب كذا محبا غرمة بارو كنت مسد بارو كنت هذا شعب كورونا كنت يسوق هذا تبو كان يسوي دوك كان يسوي بيسان مريا تقول كوا كانوا حلوين أبا ولوين يخسون لكن يمكن كنا نروح ما هو بيبقى بصون قرار أركيس هذا كراس السياسة يا حلوين أنا ليش أنا تقولي مركي هو برامس كراس السياسة وإنه يشيلنا أنا ستة سنة أركيس ستة سنة أيام هذه أكاونت ما لا يفهم يا دي قصدي بحال السماو وعين النقطة هم بدأت خلوني إيش شيء سكوي هاي إيش شخصية بس كفران كفران شخصية بس كفران وياه ما كان ترى يا رواسي يوم يفكون هذا بدأ سيدي بالربي خلصي يوم سودرين ما كان تحس إنه ممكن في سودرين لا ما ما كان يمكن لو بدأت ما كان حتى أورو وأقول أنا يدعي فيهم أفتح تيرم لها تيرم دي سيدي بعمالي أفر سنو لها 98 2010 92 ما حلبة رأيها 2010 هالكا سيديا ويا إمسا هالكا سيديا بدان كلا هالكا ويا 18 years ودف وقمة سيديا دي طول سنة كتسنة ماش إلا ما تعالك ينضي إرسالي العكفر بلنبا لغا السوق على مص لغا مركا لغا السوق على وهوي يعني meesha lagu haysta marka lagu haysto qolkii ku soo yimaadaan waa weeyaan dadku inta badan ma oga yaa wal lacagahaas waxa uu badan yihiin lacag si shakhsiyaad kuuga u qaybsadaan yaa qolka kuwaan ogahay iyo kuwaan ogeyn baa jira mas
waa qaybsanayaan saddexdaan buu ku eegtay mus saddexda waxa weeye waxa weeyaan maxamed cumar cismaan maxamed ismaaciil ay cadaan weeye waxa weeyaan lacagaha horta labada inta ugu badan meesha iman jirtay waxa u badnaayeen labadaas maxamed cumar ismaaciil iyo maxamed saaciil baa meesha joogi jiray oo imanayay mus lacagaha waa laga soo qaadaya labadaa nin baa u badnaa inta ay lacagaha gacantooda soo gelisa mus marka waxaan ogahay iyo waxaan ogeynba lacagta kuwaas kasnadeeda gelisa mus anigu inta badan waxaan rajaynaya marka shirarku dhacayaan shirarku markay dhacayaan wixii lacag laga soo qaaday in meesha lasoo bandhigo wixii lagu kharash gareeyena in meesha lasoo dhigo mus taasi mayna dhicin anigu meesha jooga lacag baa lasoo qaaday waan la kharash gareeyey shir baanu kalay waa waxaan odhan kari weyna lacagtii maalintii aan soo qaaday waxay ku baxday banaanka soo dhig haddaad tidhaahdo waaba lagu qabsanaya mus lacag fara badan weeyaan sida u baxday waa in meesha lasoo bandhigo markaa shirkaas isaga waxa weyan waa soo dhigi kari weynay waana cabsanay haddaad sheegtana beertana ataaka baa soo baxay waaba dagaalaha meesha ka dhacayo mus marka anagu waan iska aamusnay laakiin lacagaha xogtooda marka leego anaa meesha joogay lacag fara badan baa meesha lasoo qaaday lacagaas waxa weeyaan dadkii u baahnaa iyo meelihii lagu soo qaaday mayna tegin kuwa guryo hadday soo hadlaan baahiyay sheeganaya mus iyaga baahiyooga markay sheegtaan waxa weeyaan jawaabo fudud baa la siinaya mus wadanka gudihiisii baa joogtaa ka urufso ka shaqayso yaa ka saamaysaa laleeyay meesha wax adiga lagaa rabo guda ad annaga noo soo diraysaa ma jiro isku filno baa laleeyay markaa taasi waxyaala fara badan bay dadka iyagu keenaysaa marka waxa weye adiga dadkii baan kuu fasaxnay haddaad dici iyo haddaad boobi iyo haddaad kufsan waxa weeyaan baash waanu ku hubaynay ku shaqaysay taagan tahay baash waanu ku hubaynay ku shaqayso ayay taagantay hodhu qof kuli haysta waa inuu baasha ka samaysta meesha marka taasi inta badan waxay keenaysaa dhibaato fara badan bay shacabka ku keenaysaa oo dhaca iyo waxyaalo badanba ayaa meesha imanaya iyo dilka iyo waxaas ayay keenayaan qof quri haysta qof aan waxba haysanin waxa weeye wuxuu keeni dhaha duu keeni waayo waan khalaas weye an su eegaya lacagta anigu aan aad beer waxa weye maskaxdeeda yaa qaadan weyday meesha inaan sii joogaba waxyaala aan uga tegay ayay ka mid tahay dolaalkaasaa waxa dhaadhaaan buu sameeyay meelo badan buu arkay markaa wuxuu arkay dad la dhacay iyo kufsi iyo waxyaalaha maaragtay aan meesha munaasib ahayn buu arkay mus marka wixii afka laga sheegayo wixii practical ugu cayo isqabin waayo mus markaa ninkaas waxa uu ku deeday in laga daciyo dadka mus waxaa lagu hayo marka waxa weeyaan kuwii waxaan fasaxay waxay leeyihiin adigu waxa weeyaan itixaad baaba tahay ku leenasaday laakiin isagu markaa si daacay u hadlaya mus waxa urku khaladaadka uu leeyahay in la socon rabay khaladaadkana ciddii maaragtay amartay tiri sameeya ayaa diidanayd ciddii diidanayd baa dee meesaa ku tiri waxaa tahay itixaad waxa weeye ururka waxaa ka jira hadda marka tusaale ahaan soo qaadano ururka golaha dhexe shan iyo afartan buu ahaa kii ugu dambeeyay inkastoo wax ku dardarnay shan iyo afartanka wax guda jooga oo shaqaynaya afar shan uma badna dadku waxay u badanyi dad dugadaha jooga mus dad xaafadiisa iska fadhiyo telefoon gargaraacayo internet gargaraacaya waxba kama ah dhulka meesha jira iyo xal waxa meesha ka socda lama socdo telefoon yar buu haystaa qof buu la hadlaya warbixin irfa la siinaya waxaas shaqo uur maba noqonaysa kambilindi waxba kama jiraan marka geygeyga waxa weeyaan waxaad isku biyoshubtay ganacsi siyaasadeed buu noqday uba ganacsi siyaasadeed kambilindi in yargabiir markaa dad yareer aan waxba garanayno wadanka gudaha joogto cajalada si yaroo fuyo a u gasho waqtiga hore kuwana waxa weeyaan caruurta hore cajalada la geliyay wax horumaray keeni kara ma jiro dadka shacabkana dhib fara badan baa fuulay marka hadda waxaa u baahan tahay xal degdega in loo helo dadkan dadkan cajalada khaldan la geliya khaladka laga saaro dadweynahana in la abaabuliyo runta loo sheega ayaa muhiima mas waxyaala brobagandoo fara badan halka afar baan ku dilay shan baan ku dilay maxay baan dilay maxabaa la kufsaday waxaa muhiim ugu adaday waxba kama soconayaan maalintii aan dayno ilaa maanta brobagandu hebel buu taagan yahay waa isbedela ma laha faadumaa la kufsaday anshaa la kufsaday dhal baa la xiday unbuhay waxa weeyaan waxyaala dadka lagu harusanayo weyaan marka koox ciyaartooya marka lagu qiyaasay waxa weeyaan hortar waxaa la yidhaha ciyaaraha markay meel ka dhacayaan dadna uu ciyaaraya dadna uu daawanaya recreation and entertainment baa la yidhaha
marka waxa weeyaan hadda urufkii barnaamijkan ay ugu meesha in lagu ciyaaro ay taalay waxa weeyaan wadanka gudihiisa meesha lagu halgamayo ee meesha waxa ay ka tiran wadanka gudihiisa dadkii ciyaarayna laga joogaan meesha diyaaray joogaan marka waxa weeyaan qof dibadda qof miibaankii ka baxsan ciyaartiina inay socoto rabo weeyaan marka waxaad ku waxa ku matari karnaa يحمل أيام وخيام كريمة يوم غنى وجه ميران كوين ولا تقف فوق عيار هدول ميران كي شو قلين عيار تينا ولا وين صعتها مش راح يكون كريمة هي زي ما شو ما طلع عيار ولا طاولة مهمة مس ميران كوا كي ميران كوا كاوت في بيسة ولا عيار إنه صعق على عيار مهمة هدول ماشي نتشوفين عيار تينا ولا صعتها هذا مس مركب واحد كتمان كان واحد كريمة بينه وهي هذا كي تشوفين قوقة مغنى عيارة ميوان كي ما تشوفين قوقة مغنى عيارة قوقة ماشا كم غنى عيارة سان ميوان كي ما تشوفين قلوها او قلوها عواني كي قدوم يكو عواني كي وحولي يا شقي يسو وعاني قلع تشوف يوكي قلوها كلها عواني عواني وين هي نايمنا دي مدينة مرمب ومدينة كي دمنا ميسك بيتري مهم مغاوة تي ارما سيوان اكتبوا عواني قلوها ان إلى إذا كشط إذا ديار بوم ما يكبرون ده هوا هوا هتقول ده ليه هوا يعني عبيد ده مش يسكت سالم كسيرة يعني هوا مين ده تقول تبع حمص ده مين كي مين تري تبع حمص ده إنت بدون أنا الله يك يعني تبع حفظ ده ربنا من بها يعني مص تبع الله يك يعني وحوا بنا الحفظ ده هذا هو كل عدي هوا يعني رجع هارون مين بالله يك يعني أنا هاي وها رجع هارون هم مين كي تري مش هاي بس خلينا مين كي تري مش haddii la keenay way yaraan laakiin percentage marka la isku shaandayo boqolkiiba sagaashan kuwaasi keeni jiraan kuwaasi lii keeni jiraan waxa caafimaadka meesha way ugu keeno markaa kuwa kale waa fogeyn jiraan ay ka dhigan tahay marka wax waruureystana waxa weeye caruurta aad bay adan jiraan waa cabsan jiraan waxa weeyaan ma wanaagsanayn habka loo dhaqmayo mas waxa weeyaan dadka ugu badan korka marka la eego waxa u badnaayeen reer haruunka iyo reer tulaaliida iyo xisu dadaw aas fu ya ima jiray meesha mas marka waxa weeyaan caruurta adu waxaan ka dareemay inaan meeshu dadka isaga isku dow yihiin aad u xanaanaya dadka kalena aan la xanaaneyn marka ugu dad baan meesha yaani gaban gashay markaan eegay mas marka dib fara badan oo hadda barnaamijka dadku tabanayaan aad buu uga taagnaa meesha ama ismaaciilku waxa weeyaan من mentally iyo physically aad ciif u hawo ma qof fikirkiisa ku socda ma hamo qof kale cajalad isaga lagu shubto ku shaqeynayo ma marka instrument shakhsi oo ku shaqeysan iyo noqon inaasi yidhi gudiga ku shaqeysan iyo dibmiisa wax weyn wax jira ma hawo ninkaas instrument tan bu ma shaqeeyo wax isto cajalad instrument isaga ku shaqeysta ayuu ka shaqeeyo marka maamul badan baa arkayaan wax weeyaan wax kasta duulada degaysan tuu iska dhaafay wax qof la hadla ma hamus qof aad u jilaysan way qof aad u jilaysan oo qof ba shaxal maan ba meesha ay maraysi arun meesha ay marayaan aan la socon oo meesha wax ka soconaya aan fahmiini barnaamij inta badan oo tan badan ko kala eego dhinac walba iska miisaanta hal iyo koor in soo noqon noqonayaad ku arkaysaa mas ree cabdilla iyo ree saaq wax liidan ba meesha in ba ka soo baxa wax kale ku arki miis ree cabdilla iyo ree saaq ree cabdilla iyo ree marka sheekada aan baahinta badan kasoo noqonoqonaysa marka waxa weeyaan ninkana meeshu dadka uu instrumentiga u haysto sawirka uu tusaya ree cabdilla yuu bariya ninkaasi haysta holaanu wax weye daacad baan ahay si wanaagsan marka kan ba weydiiya waxaasoo kala maarta ya waa kan wiila jooga waxba kama qarsanaya oo lagu ogyahay wax laleeyahay meesha ku jira meesha inta badan ma joogo cadaan meesha ma joogo adinka maxaa ismaaciil kaa jooga laakiin labadaba kuxigeenka koowaad iyo kuxigeenka labaad bay qoran yihiin labada waxa weye inuu suumeet isagoo ku shaqaysa meesha digtay uu ree cabdillah tusay noqday inay anigu daacad baanahay waa kuwan kuwanba meesha ay garab fadhiyaan wax walba ogyahay wax laga qaranayo mala waan u sheega dadka inay mas ya dadka u sheegu meeya wakaasi ba wax gaar oo wada ma jiro si daacad aan u shaqeynaya ya ajalada markaa u soo yeer gelin waayay kuna dadka geliyaan oo wixii waxa lagu sheegay isaga la hadlay waxba ka jirin ama meesha ku mujinaya waxa la yiraahdo wax la yiraahdo
انت بدلنا واحد اللي قاعد عادي شري قبيلة تري عبد الله واحد والله واحد من ترك خلاص أنا ماها ما كان وين يا ابو وحي يعني انت غير كل ده قبل هذا ما كان غانا لكن قال يبقى اللي شيء هو رقم بدارة طول عليه الله واللي يبقى محمد اسماعيل محمد عمر وحوي عطاري مادي كل شيء قال لي يقع وقارا وشو وحوي هدي كل حلو قفت الشركة كل اللي يشكوني ما تو تذكر ديرها كان وانا وانا شرق ولا عم بعمل شو كتير سويت وانت وحاتة شرق ولا الله سوينا يعني. dadka iyaka la xiriiray meelaha ka soo galayaan ama iyaka u diraya ama waxa weeyaan xukuumadda iyo propaganda suuq u dhigaan si loo ogaado meelaha deegaanka waxa weeyaan dadkaasi gacantooda ku dhimaayaan marka shirkaasi isagu ma qabsoonayo dadkuna kama soo qayb galayaan waa go'aan haddii dibadda lagu qabto maxaa dhacaya inuu la qabsoon bal isku dayaa shirku meelaha ka soo galaya iyo kuwa xiriiraya ama suuq u ogaanayaan marka waxa weeyaan si toos ah iyo si dadbanba way u dhigayaan meesha taakuun baa loo dhigayaa qofka gacanta waxa uu taamaa gacan cid kale ku dhigtay gacan iyo qayb shirqeel ka dambeeyay weeyaan mas shirqeelada soo kale shirqeelka deela lagu dilay oo kale weeyaan mas deela shirqeelka lagu dilay waa shirqeel ay ku sameeyeen mas qof xog fara badan bay ka hayaan xogta ay ka hayaan bay deela adeegsanayaan mas qof shirqeel waxa uu dhigi karaan qof qofkaasi xog ka haya qof aan xog kale ka hayn uma dhigi karo anigu arrimaha shirka qabashadiisa iyo waxa ku wada hadlayaan iyo waxyaalaha isdhaafaya marka wadani aad dib badan yihi inay aniga wii dhintay waa naf marka dadka dadkooda siyaan u galaya adiga waxa weeyaan nafkaaga kicin maayaan marka waxyaalaha ugu badanina anigu wii dhintay waa inaga tegay ka mid tahay arrintaas laakiin iyagu dadan gaara meesha ku haysta inay yihiin baa meeshan ka soo baxday tabadaasi waxa weeyaan jeel bay ka soo baxsatay juurti bay timiday wayna la xidhiidhay waxay tiri in buufiya ama waxa laga qabto horta magaceeda kharash badan baa ku soo baxay si fiisa iyo wax loogu qabto maxamed ismaaciil baa arrintaasi loo xil saaray inuu wax u qabto oo kharash waa loo ururiyey gabadhii waxba looma qaban mar labaad waxa la sheegay in gabadhii la qabtay oo la xidhay kharashkii iyo wixii loo ururiyeyna wiigii uu la yidhaahdo shukri shafeec inuu kharashkii halkaa ugu shubay kaasuu gabar isaguu leeyahay qabaabu dhalayna u siiyey qalqaaladeediina uu halkaa geliyey kabab wiilkaana lagu buufinayo iyaduna inaan waxba loo qaban marka hadda wax ururina layidhaa urur laysku qabanaya meesha inayna jirin baa caddaato wataa meeshaaba ka cad haddii in wax loo qabanayo taasaa loo qaban lahaa waxa qaraabo marka waa isku dayo afsigu u ahaa kharashna waa loo ururiyey waa lagu taageeray inuu wax u qabto iyadana way timitay way qabtay tiri waxba looma qaban meeshay kusoo noqotay waa la xidhay kharashkiina waxa weeyaan wuxuu galay barnaamijkaas uu bedelay shukri shafeec uu geliyey gabadhiisu wax ka daadiciyey gabadhii waa loo meheriyey hadda waxaa loogu dambeysay inuu baxay inuuna bixin karan mayne inuu barnaamijku halkaa galay bashiir axmed makhtal ayaa la qabtay markii la qabtay waxay isku daynay in kharash loo ururiyo kharash account baa loo furay kharash badana soo ururinay marka waxaa ku doodanay in waxayn ururka dowladda kaleena culays baa lagu saaray inay ninkaasi looga sii deynaa mas marka kharash badan baa ku bixinay marka hawshu waxay socotaa mar baan loo sii deyn gaaray ninkaas sidoo sidaas ayaa culays baa ka yimiday xagga deegaanka markhaatiyay soo keentay markhaatiyay meesha geeyeen kuwii waa markhaati furay marka waxa weeyaan sheekadii way dhicisooday arrintii waxa weeyaan meeshii waa naga fashilantay maalin maalmaha ka mid ah ayaan la hadlay maxamed cumar cismaan maxamed ismaaciil waxa weeye maadi intaabaan la hadlay waxa uu sheegay nimanka golaha dhexee ku xidhan deegaanka uu ka mid yahay cabdinuur sooyaan in wax loo qabto saddexdaan inay meesha ku xidhan maxamed cabdinuur sooyaan tirane teerso in wax loo qabto waa ku celceliyey marka arrintaasi waxa weye culays baa ka yimido adu faraha kala baxbalinay hadda meeshii waxaa ka soo baxday in awaalinimada waxba laysku qabanayo haddii awaalinimada wax laysku qabanayo kuwaasa wax loo qaban lahaa midda kale waxa weeyaan websiteka waxay ka soo daayeen cabdinuur maxamed sooyaan markuu ururkaa
khudbadii hadalladii iyo ujeedinay ka sii daayeen taa iyo kuwa waxa jeeyaan in ilaas la saaran ninkaas mid kale waxa ogaaday saddex nin waxa noqdeen abdalla tolmogi haddii uu nimadu ogaaday wax isku qabanaya sida ka wax lagu qabtay qaliska loogu uriyay ayaa iyakana loogu qaban lahaa wax loo tood baa loo gelin lahaa tood looma gelin leh waa laga aamusay kaanalka rasuuleyn baa lagu bixiyey marka waxa weeyaan meeshu arrin qoys inay taha meesha kasoo baxday oo caddaatay leeyahay la qabtay waxa weeye arrintaasi waxa weeye sida loo qabtay waa lagu wareeray bas sheekh deer wuxuu leeyahay waxa weeyaan arrintaasi cabdikariim baa ka dambeeya cabdikariim deer baa ka dambeeya deerna wuxuu leeyahay sulu baa ka dambeeya midba midbu ku tuuraya marka waxa weeye waxay sheegayaan in meesha hadda ka hadlayeen sulub markii la qabtay waraaq baa lagu qabtay meesha uu kas ku jireen waxa leeyahay meel laga bixin kara maahe waxa weeyaan waa la soo dirsaday darar culus bay ka qabaan marka waxa wax la isku tuurtuuray noqdeen hata ururka dhexdiisa shaki fara badan ayaa soo galay meel dadka lagala xiriirayo meel kale lama garanayo iid aaminsanta sida u fashilmay marba waxa weeye wax dhacday cabdillaahi guudaadiya inay meel lagu qabtay arrintaana waxa la yidhi faatullah ku jira meelaha jooga iyo khadka ayuu bixiyey markaa meesha waxa weeyaan wax laga kala argoosanayo waxay moodaa in boolaal looga argoonayo balasay ka argoosanayaan ree cabdilluh ree saaqay ka argoosanayaan maadaama ay leeyihiin ree saaqu waxa weeyaan ree cabdilluhi bay diloolan shaqooleen ma ree cabdilluhina waa kocday weyneya waa kuwii doolaar dira waana ka argoostaa bas markaa waxaa loogu argooyay cabdillahi guudcadiya waxa weeyaan shirqoolka lagu dilay ree cabdillahi sameeyey faatullahna ka dambeeyey ha nur faatullah ka dambeeyey ya marka hadda waxa weeyaan qolaba qolo isugu diibaysaayo meesha meeshii ugu darnayda halista ahayd ayay maraysa meel la isku aamini karaba maaha horta inta badan waxa weeye dadka dibadaha ka yimaada ee wadanka inu hayo markuu noqday waa inu sumcaddiisa ka dilnaamo sumcaddanu ka dilaynaa walaalkan waa jaatuus mulusta waa jaatuus marka taasi waxay keenaysaa dadku inay cabsadaan inay gudaha imanin aan xogta waxa meesha ka jirayo xogta gudaha iyo tadibadu waa inayna isku xidhin oo dadku xogta gudaha waa inayna helin maas xogta xaqaaqa runta ayaa meesha laga qaranayaa ma meelaha qaarkood marka shirarku ay dhacaan dadka waa la sawirayaa masna marka hada ugu sawirka waa badinaynaa dadkaas saa u cabsadaan kolka la isku duuduubo waxa weeyaan barnaamijyada inta badan aan tanin jirnay in wax la kufsado waxbaa la dilaa waxbaa la dhacaad aan leenahay ya waxyaalaha dadka aan ku baadanay ka mid tahay aan ku aroosano midda kale waxa weeyaan dadka waa kala saaranaayo ciddii barnaamijka in qaaday hogaansamo hogaansana waxa weeye waa wadan in wanaagsan yahay kii aan nu hogaansamina waa jaatuus koorta waxa weeyaan deegaanka maarata maamulka deegaanku isbedel fara badan baa ayuu sameeyey sanadahan dambe berihii hore waxa weeye waxa ku duwan jirnay iskuul malaha caafimaad malaha wadan malaha koronta malaha waxba dadka looma qabto loomaga taligelinba meesha in wax laga sameeyaba waaba difaac baan ohi jirnay sanadahan dambe waa isbedelay meeshii waxa weye caafimaadaa la sameeyey korontaa la sameeyey waxyaalihii infrastructureka oo dhanba ayaa meeshii aada la mud markaa taasi brobagandihii aan muddada falaha bayn wali waa soo xirtay haddana waxaa noo raacay inay soo baxeen ciidan la yidhaa new police ciidamadii hore ee meesha joogi jiray federaalkii wax ka yimida waxay waa ka baxeen kuwaasaa yimiday kuwaas waxa weeyaan waa ciidan deegaan mid walba waa la garanayaa waxa weeyaan sheekadii waa soo xidhay ninkani waxa weeyaan nin deegaanka ay kulaa markaa meel kasta oo wax ka dhacaan iyo meel kastuu joogi jirnay ciriiri buu la geliyay wax la qabto wax la dibo wax baxsada shaag bay waa ka rogayaa nimankaas waayo qolbii deegaanku kusoo baxaan khalaas weeyaan kuwii horeaba noo dhaamo kuwa hore waxa weeyaan xagga deegaankana brobagand u fara badan baan kusii dayn jirno waxa weeyaan niman gaala ayaan la dagaalamaynaa jihaad baan ku jirna markaa sheekadaasina hadda waxa weeyaan waysa soo xidhay mida kale wacyi dadweynuhuna waxa weye isbedel buu ku keenayo markii hore waxa weeyaan culimada diinka ayaan adeegsan jirnay inaan dadka ka dhaadhiciyaan inaan waxaan ku jirnaa yahay jihaad
هذا هو يعني بلنها دمنا وها صوب حي إن دوينها تبدين تعالي لقانا أيوح بلان كبد ليه مر مركا بروام شي حاجة واك السعوم هاي مركا وانا لاف مركا هو يعني ما هو يسقمون واي مرسو تجهاد نوا كتلوانا مر مركا ما يعني نفسي سيوح كبد له هيا رمي مر ميت كلانا وها صوب حي أولو خطر خطر سنة ميلا هاي تشوغا وهذا لو كلا تحتوى يا نبى مال أمرا يا وحوى إن ديان كمال كلا قفصو سلو مالا كفش ما يعني ولا لا ولا حني لوق لين كستو كل دوين بالله سمرا يمس ما هذا شك فرب لا هم بصوا بحي وإن إد آمن سليمان تمشرو إن كلا عرارة يا إن يمشرا ما كانوا ما كانوا سوى الجيل بالوش يمكن سنة وحوى يان بس كذا إن دمشي ولا سديبي عفس بعدي تيستن سلاس أنا قصو كلي